Israa'iil ayaa ku howlan qorshe ay ku hirgelinayso saldhig militari oo ay xeebaha Somaliland ku yeelato arrintaas oo si weyn looga digay bilihii la soo dhaafay. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Cirro ayaa waraysi telefishin waxa uu ku sheegay in saldhig militari oo xukuumadda Tel Aviv laga siiyay Somaliland uusan ahayn arrin haatan meesha ka baxsan. Hadalkaas ayaa waxaa mar kale indhaha caalamka uu ku soo joodiyey dhinaca iyo gegida diyaaradaha magaalada Berbera ee Somaliland. Magaaladani waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah oo ku dhow gacanka cadmeed, badda cas iyo marinka Bab el-Mandeb, waxaana ay ka mid tahay marinada ganacsi iyo kuwa militari ee ugu muhiimsan dunida haatan. Waxaa sidoo kale qiyaastii ay u jirtaa 550 kilomitir magaalada Sanca ee dalka Yemen, taas oo muhiimad gaar ah u siinaysa Israa'iil. Weerarada ay Xuutiyiinta dalka Yemen ku qaado iyo ka hortagga dhibaatooyinka ka soo gaara kooxdaas oo awood ku leh Geeska Afrika iyo Koonfurta Eeshiyaba. Baaritaan ay sameeyeen koox ka tirsan BBC-da ayaa waxay ku xaqiijiyeen falanqayn lagu sameeyey sawirada gacmeedka laga helay kuwa oo muujinaya garoonka Berbera iyo goobta badeed ee ku dhow halka oo ay ka socdaan hawlo dhisme kuwa oo la tuhunsan yahay inay salka ku hayaan hirgelinta qorshaha saldhigga militari ee Israa'iil. Halkaas ay la maagan tahay garoonkan waxa uu si fudud u martigelin karaa howlgallo weerar oo ay u badan tahay kuwa ka dhanka Xuutiyiinta dalka Yemen, sida laga soo xigtay mid ka mid ah khubarada arrimahan falanqeeyay. Waxaa kale oo la tilmaamayaa in qaybo ka mid ah garoonka laga dhisay hangaro waaweyn kuwa oo muujinaya goobo diyaaradaha la dhigo iyo sidoo kaleeto agab loogu talagalay difaaca hawada goobihii lagu rakibi lahaa. Digniinaha hore u soo baxay waxay muujinayeen in waxa ugu weyn ee dhanka Israa'iil ay maagan tahay ay tahay in halkan saldhigyo militari ay ka hesho, taas oo keentay in heshiis la gaarto xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro. Ugu dambeyn heshiiskaas uu soo dedejiyo in haatan hirgelinta saldhigyadaas la bilaabay. Inkastoo Somaliland doonisteeda ugu weyn ay ahayd ictiraafka ama aqoonsiga ay ka heshay dhanka iyo xukuumadda Tel Aviv, haddana Netanyahu iyo dowladdiisa waxay u arkaan fursad muhiim ah iyo goob istiraatiiji ah oo gacantooda soo gashay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore uga digay tallaabadaasi. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay doonayso inay Soomaaliya u soo weeciso dagaal aan dalkani wax shaqo ah ku lahayn. Dhibaatadaas oo cawaaqib xumada laga dhaxlo dhabarka loo saarin doono mas'uuliyiinta hogaamisa maamulka Hargeysa, kuwaas oo ku dhiiraday inay soo galaan heshiisyo khatar ku noqon kara bulshada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku howlan ka hortagga dhammaan isku dayada Israa'iil ay ku doonayso saldhigyada dhulkan ay ka samaysanayso. Inkasta oo horey maamulka Somaliland aysan si toos ah ugu shaacin inay jiraan heshiisyo dhankaas la xiriira, haddana madaxweyne Cirro waxa uu sheegay inaysan meesha ka baxsaneen arrimaha difaaca oo qodobo ka mid laga heshiiyey. Waxaa saddex badan uusan saarnayn in doonista Israa'iil ay tahay saldhigyadeeda ugu muhiimsan halkan ay ka samaysanayso, taa oo keentay in digniino laga helo dhankaas iyo Xuutiyiinta dalka Yemen oo ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin arrintaa looga jawaabayo.